الله هو نحرستي الله بك ترسن عيدا كدم دمسك مقالة هرقيسا يا دنتي كوا كلنا وايكور او عمين شل قاري او كرد عيد ديگا نداسي ورينا خالد فانتاستيك ايا وراركي وقدم بيا ارنتان مقالة هرقيسا نوغا صدري اللي نحرستي جنها كورابي اللي بسر كالو كتر سنا عيدا مدى دم دمسك سومالي لان ايا كو غيري او دي شل قاري او كرد عيد دولات كبري اي عاسي مدى مقالة هرقيسا هالكا يكور داو عمين سدح كمي دا oo ka tirsanaa isla ciidamadaasi adaba dhaawacaya dhimashada oo la soo gaarsiiyay isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa warbaahinta uga warbixiyay taliyaha ciidanka dabdamiska Soomaaliland Ahmed Xasan Sawaaxil iyo sidoo kale maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Cadiin Sotelko kullu nafsin daaqatul maut maanta shir ka dhacay duuleedka halaya waxa ku geeriyooday laba sakaal oo ka tirsan ciidanka dabdamiska oo kala ah dhaqtar Nasir Umar Abdi oo ah ogaan ku xigeenkii caafimaadka iyo Maxamed Cilmi Cali oo ah ogaan ku xigeenkii isgaarsiinta waxana dhaawac ah Adfitaah Maxamed Haashi ogaankii hawlgelinta Guuleed Maxamed Cali taliyihii Gabiley iyo Guuleed Maxamed Abshir oo xubin ka mid ah dabdamiska iyo xubin dadweynaha oo la socota oo ah Umar Maxamed Sugaal waxaan Ilaahay naxariis jannada uga baxayna labada sakaal ee ku geeriyooday waxaan leenahay ehladii Ilaahay samayay mana ka siiyo ciidanka dabdamiska iyo dhamaan shacabiga Soomaaliland ba iyagana Ilaahay naxariis jannada ka waraabiyo inna lillahi wa inna ilayhi raji'un inna lillahi wa inna ilayhi raji'un maanta laba saacad ka hor qadar baa dhacay waxa dhacday in shan ciidanka kamid ah dabdamiska oo gaari wata oo berbera ku socday in gaari uu kula qalimay halyaagtiisa marka waxa dhaawacmay saddex askari baa dhaawacmay laba sarkaalna way dhinteen oo sarkaal ilaado Maxamed Cilmi iyo sarkaal ilaado Dr. Nasir marka waxaan ka tacsadeynayaa ciidanka dabdamiska qaranka ehelkoodii intii muslimiina Soomaaliya ma ka tacsadeynayaa qadarkaasa dhacay marka waxaan Ilaahay uga baryaynaa ifi aakhiraba inuu jannadiisa geliyo taasina waxaan u dirinaa khaas ahaan waalidkoodii iyo ehelkoodii iyo ciidanka dabdamiska oo dhan inna lillahi Khalid Fantastic Somali Cable TV Hargeysa.